wadayaal waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha xisbiga ucud laantiisa waddanka Sweden Dr. Ibrahim Cali. Dr. Ibrahim, ugu horreyn kusoo dhawoo telefishinka Bulsho TV, sidee baad u aragtaa khilaafkan xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda ka dhexeeya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Yuusuf iyo qoladiina bahda TV-ga. Waxaan u arkaa khilaafkan inuu yahay khilaaf ku saabsan xagga sharciyadda, waayo xisbigu wuxuu diidanyahay mucaaradka balse loo kale dee waxay ku yimaadeen madaxweynu sharci buu ku yimid, sharci buu ku fadhiyaa, sharcigana waa la ilaaliyaa. Sharciguna waxa weeyaan dee in la raaco weeyaan, waxa weeyaan xisbigii oon waqtigiis u dhicin. Annaga waxa weeyaan dee doorashada ka bacdi dee waqtigii u dhacay waa expire, laakiinse waqtigiioon la gaadhin doorashana aan la qabanayn tii madaxtooyada. La haddana la yidhaahdo waxaa la siimeynayaa ururo, ururadu waa arrin hal la diiwaan geliyo, laakiinse ururadu marka loo codeeyay xisbi noqdaan markaa taas dee hal la gaadho waqtigeeda. Salaad kastana waqtigeeda la tukada, laakiinse maanta waxa weeye dee niman xisbi ahaayo ayaa la leeyahay noqda ururo. Marka waxa weeye sharcigu dee qof iskama laha, madaxweynuhuna waxa weeyaan dee hadday ka timid waa khalad, haddii la garan waayena dee waa in maxkamadda sare la geeya dacwadda oo la yidhahdaa siday ku noqon karaan in la yidhaahdo urur. Taas maan diidanay way guddoomiye. Hogaamiyeyaasha mucaaradka waxaa lagu eedeynayaa in ay beelihii kicinayaan iyo dadkii shacabka ah, arrintaas iyadu miyay qurux badan tahay? Horta waxa weeyaan dee in la kiciyaan ma qurux badna, umana malayn maayo inay kicinayaan, laakiinse dadku waxa weeyaan maanta dee isgaarsiinta halka gaarsiinta waad ogtahay, qof kastaan uu ogayay waxa dhacaya, haddaad bakeeri dhulka ku dhufata waa la ogyay. Waxa weeye waxa ka socda madaxtooyada iyo wuxuu maagan yahay iyo sida loola socdo dee waxa weeyaan dee waxa wuxuu dadkii buu kicinaya, waxa weeye wax dejin karaya waxa weeye war madaxweynihii mideed daabkeeda haya inuu soo baxo dadkii la hadlo uuraa sidaa wuxuu sheego, laakiinse dee madaxtooyadeena aamustay. Haddii la yidhaahdo xisbiyada mucaaradka ah oo kale madaxweynaha laba sannadood ha loogu daro, idinkuna liisanka waa laydiin dheeraynayaa, arrintaasi ma noqonaysaa xal ay ku kala bigsadaan labada dhinac ee isku khilaafsan doorashooyinka? wallaahi taasi dee guddoomiyeyaasha u taallaa. Anagu madaxweynuhu dee waxa weeye waa nin aad u fiican oo dee labada u soo qabsay doorasho, waanu dee si fiican buu dhameeyay, laakiinse taasaanu ka hor dhici maayo. Laakiinse horta tan maanta joogta khilaafkeeda la isku afgarin laayahay dee war cad halaga soo saaro dee waanu qabanaynaa uun doorashadii maahe dee waxaan ku dabguurka ahe ururadan daba socda xisbiyada dee taas maanu diideyna wax kaloo diideyna ma jirto. Qaar roba loogu daray dee kana haddii sharcigu ogolaado waa loogu darayaa oo ma diidanin, laakiinse waxa weeye dee gar baanu leenahaa adeere waxa weeyaan meeshii ummaduna waxa weeyaan hata khalad wuu jiraayo. Nimankan ka hadlaya TV-yada ahe odayaasha taas waa dee foolxumo waxa weeyaan dee dadkii lakala qaybiya way adagtay, laakiinse waxa weeye dadkii isku duuban dee ininguna dadka u dhexeeyaan, laakiinse wixii khalad ku jira meesha laga saaro haddii cudur jirada weyda la raadiya. Tusaale ahaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeynayaa hogaamiyeyaasha mucaaradka inay isbahaysi reeraysan u samaysteen, arrintaas miyaad aaminsan tahay adigu? Wallaahi dee horta reero qofka sabab waa reero waxa way tahay ma aaminsanaanu, laakiinse xisbiyada wax loo sameeyey dee in qabyaaladda lagaga baxo, waayo haddaanu reero wadno dee ucud iyo wadani waa iskama hor yimaadeenba ber hore laisku darsan waxa weeye nin kastaba idolaj gooniyu wataa. Marka waxa weeyaan dee iyaga waxay saraaciyeen maanta dee waa colaadaa kaga timi madaxtooyada iyo dee iyagoo la yidhi waxa laidinka dhigayaa urur, taasaa maanta isu keentay, laakiinse mid reer ahaaneed isu keentay dee ma jirto. Yuusuf Cabdalla, Dr. Telefishinka Bulsho TV, Sweden.